aad baan u mahadsantihiin goobjoog afkaarta aad dadweynaha ka qaadaysiin. Aniga aragti ahaan markaan cabbiro wacdiga lagu jira maantay, waxaan u arkaa doorashadu xilliga hadda lagu jiro walaac badan inuu ka muuqdo. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, doorasho inuu qabto inuusan diyaar u ahayn, dalka inuu dibadhac ku rido inuu diyaar u yahay waa aragtidayda, sidaa aniga qabo. Sababtay tahay guddiyo badan iyo fadhiyo badan iyo waqtiyo badana la qaatay intaba fadhiga uga soo istaagayay. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha in uu doorashada qori isku dhiibka waqtigeedii uu qabto oo xilliga iyo jaanis uu haysto uu ka faa'iidaysto oo ummadda Soomaaliyeed uusan gadaal u celin. Taas baan ugu baaqayaa. Waxaan rajaynaa inay doorashada waqtigeeda ku dhacdo deganaashaha ka jirta magaalada. Marka waxaan doonayaa deganaashada mid ka laba jibaartan inay ka dhacdo magaalada insha allah. Doorashadana waqtigeeda inay ku dhacdaan rajaynayna insha allah, si degan iyo si nabada iyo si amni intaba. Wallaahi way fiican lahayd doorashada inay dhacdo, laakiin walwalba nagu haysaa, waxaan soo maraan ognahay ka dhalinyar ahaan. Nabadduna waa wax aad u wanaagsan. Doorashada waqtigeeda dhacdo oo haddaba ka soo horeysa waanu jeclayn, laakiin way suurto buuxday. waxaanu leenahay marka bulshada Soomaaliyeed ama madaxweynaha iyo dadka ku shaqaada leh doorashooyinka guddiga si ay u qancaan bulshadiina u qanacdo, mucaaradkana u qanaco, doorashadii ha qabsoonto. Laakiin yaan loo baajin maamul goboleed ama goboltoore meel fadhiyaan loo baajin doorashada. Hadday diidaan xamar ha lagu qabto, hadal ay ka aftoobo, laakiin wayna doorasho u dhacdaa si bulshadiina niyad sami u hesho, saan ugu seexato, uguna soo toosto. wax walba laygu mahas. waqtigana nacay doorasho. madaxweyne 4 sano leeyahay. 4 u dhammaatay. ilaahay kuma darnaaday 4 sano u dhammaatay madaxweyne Soomaaliya xaq wuxuu leeyahay in 6 bilood ama 7 loogu daro si systemkii doorashada loo waday loo sii dhaqaajiyo. 3 maamul goboleed iyo gobolka Banaadir waa diyaar. waxaa ma iska maqan waa Dani iyo Axmedow Soomaa. waxaa u baahnaa Axmedow iyo Dani danta ummadda Soomaaliya inay ka shaqeeyaan maaha, ayaa ka shaqa loo baahan yahay. anaga marna Imaaraad iyo Kenya inay gadaal ka soo riixaan waan ogsoonahay, waan dareemi karnaa. shacabka Soomaali baanna magaalada Muqdisho uma ogolan dagaal iyo rabshado. iyo waxaan ka codsanaa marka in kooxaha mucaaradka ayaana ku xareysan Hotel Jazeera inay nala ilaashaan magaalada Muqdisho amnigeeda. amnigeeda anaga ku nool, iyaga ku nool, qof kasta ku nool. doorasho way dhacaysaa, ninka uu qabanaa doorasho. laakiin waxaa loo baahan raggii doorashada la qaban lahaa oo iyaga dana gaara ka shaqeynayo waa maqlaysan wuxuu kala dani wax ummadda Soomaaliya u dana maaha. mabda doorasho intaan la gaarin dabadeed waxaan ka hadlayaa mowqif iyo raadli. wax ku dhammaada nabad, misna ku dhammaada haween. nabadduna maa naas la nuugo, naasi la nuugana ciyaar maaha. wax ku kala duwan haddii la yiraahdo ananasmi, wax ku kala duwan siyaasad guud ah in la mideeyo waa in unanication oo marka hore yimaadaa. unanicationkan ay ka wada sheekaystaan aanaka guud amba waxyaalaha waxay ka qaldan yihiin sida loo mideeyo. haddii aynu midna ayna soo jirin, haddii la yiraahdo dhan baa dhinac ka soo kacaya, dhinac buu ka soo kacaya, dhinac buu ka soo kacaya, waxba hagaagmayaan. doorashada waqtigan xilligan loo jeedo waxaa walwalka aan ka qabo waxaa ka mid ah qalalaaso dagaal iyo dowladdii oo tanaasi lahayn isaqaanaanay mucaarad tiro badan, waxyaalo badan oo isku aadan afaamidaan daa shacabkana. shacabkana waa shacab daalay. dadkuna hadday daalaan waxay ku daalaan ayay ku nastaan. nabad waa waxay lagu nasan lahaa. ninkii maanta nabad ka cararaya ama muxaafid ha noqdo ama mucaarid ha noqdo, shacabku nabad bay u taagan yihiin. aniguna nabaddan garab taaganay shaqsi ahaan.